دوان أيها هيد مركي لا بلابي حلتان كحبناها كوميشن كدور شوين كعصب كواسي أو ككوبنان أيها تطبع حبناد صوح لتان كحبناها سي أيها وحاوغوهر قد بيه إسلامر كان صوح لأي لابا حبناد كلها قورتي دا وحانا كلها قورتي دو أيو قد بيه مدحتو يدا سومالي لان intaasii kadib waxa la soo celiyay xubin kamid labada xubnood ee uu gudbiyay golaha guurtidu waxaana soo celintaasii lagu sababeeyay inuu kamid ahaa amba taageero u ahaa xisbiga wadani intaasii kadib ayaa asxaabta siyaasadda gaar ahaan xisbiyada mucaaradka ay siyaabo kala duwan uga hadleen walaal way dhaliileen in aanay suurtagal ahayn madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in aanu faragelinin gabi ahaanba xubnaha xisbiyada iyo waliba guurtidu ay soo xuleen isagoo ku andacoonayay xubnaha uu soo xulay isagu oo ay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland diideen hadaba warbixintani kooban ayaan waxaan ku eegi doonaa guud ahaan maxaa ka dhashay soo celinta xubinta uu soo celiyay madaxweynaha Soomaaliland ee ay gudbiyeen golaha guurtida ee Soomaaliland ugu horeyn waxaan eegi doonaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo hadal ku saabsan soo celinta xubintaasi xubnooda ugu horeeyay mid ka mid ah oo Muuse ku celiyay golaha guurtida xubintaasina way nooshahay Hargeysa joogtaa Fawsi baana la yiraahdaa saxaafadduna way wareysan kartaa madaxweynuhu wuxuu baryaaray shacabigiisa been cad u sheego madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay mid ka mid ah xaflada ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa isaguna ku garnaqsaday inaanu gabi ahaanba faragelinin xubnihii ay soo xuleen golaha guurtida iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waxaanu madaxweynuhu yiri shalay wuxuu soo saaray muraad xisbiga wadare waxay ka cawdeen xubnihii ee komishanka Soomaaliland siday xaqbuu qof wuxuu dareemo la kala baqan mayno raayigeedu hadduu kaaga ka duwanyahay soo daa siyaasadu way sameeyay soo daa kaligaana raayiga ma lihid anaga kaligeen ma lihid waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen madaxweynuhu sadna kuwii magacaabay eedaayee daasantaa sharcigu waxa weeye siduu yoomin u raacayna waanu kala ra'yi duwanahay halna tuurna ayaan la toosan labada xisbiga mucaaradka way fikiraan waxay keeneen labada xubnood ee sharci iyaga in soo jeediya kuma faragelin ra'yi duwanahay waayo cid baa u dambaysa sharciga intaydaba dib ugu jaagaranaysa sidaa ahay maanta guurtuna way ii keentay labadeena ayagu door garanay hawshaa ka soo baxayaa iyana kuma fahmin xeerkaa inta la seexday awoodda jiifitaan dimana ama talaalay haddaan xitaa wax qoosa waxa kulayna dadka xisbiga oo malaha arrintaa sharcigaasa ku dhufo baarlamaan kuwa kuma qusan doonaanay halkaa ka saar midna ma waro labada hay'ad oo ixtiraamaya anaa intii sharcigu wiil soo fuqan soo fuqan waan soo daray maxkamad baa la keenayaa dadka maxkamad waa baarlamaanka baarlamaanka leeyahay sharcigii aad dhigteen ee aad ansixiseen dadkaa la soo dhaqeeyey ee madaxweynuhu soo gudbiyey qaabkiisa ku soo daray sharcigii ba waafaqsiyey intaasi kadib afayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu hadal been ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro isagoo sheegay inaanu jirin wax xubina oo uu soo celiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bal aynu eegno hadalkii afayeenka iyo sida uu dhignaa laba gudoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyay golaha guurtida xubin ka mid ah xubnihii ay soo gudbiyeen xaasha haddii ay jirto taasi gudoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo badka soo dhiga laga doonayaa hadduu taa awoodi waayo oo banaanka keeni waayana dee shacabka Soomaaliland siday u rumaysanayaan mararkiisa dambe iyaga ay u taalaa oo sheegi doonaa u malayn maayo sadayn dib loo rumaysanayo qowliyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaanaya qof mas-uuliy oranayo intaasi oo dhamni markii ay dhacday kadib Fawzi Faarax oo ah xubintii uu gudbiyeen golaha guurtidu isla markaana ay soo celiyeen madaxtooyada Soomaaliland oo ku sugan waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay sababtii loo soo celiyay iyo weliba soo celintiisii wixii ka dambeeyay wixii lagu yiri in la diiday iyo inaan la diidin day mar anigu dhinacayga wax kaga jira maaha waa wax la diiday
مدك هرنا واحد دانت باسكر وباشقة شقده أنا دوال أبلا كرين كرا أفك صدق حق بوله يا هود سبلاند لما تتكاسا وأنا بلقي وضدي لوم ريشلنا وانهماري وقرتي ده يا لبا مرتا صدقنا حسبينه تي مرتا لبا أنا واحد مرتا الدولة أنا وضدي دي أنا سادة وضمرك ترى لوجد بي حافظتنا دواء عضي سي تكون الدواء وجهين وحمونا كتير معها مركي لوجد بي وحلوجد بي محتوي ده لوجد بي محتوي ده مدلتي لي مركي مدلتي المدلة واحدة لها حبنتها فوسي فارح وحنا قضي وضني أيا لوجدي دي وركو نسوجاري كرتي دي ونسوجاري شيء شي. هذي كشغلها أنا ونسوجاري شيء كدب الوحم اسكدي انا ان بل بدحتوي ذا ان عقل عليو او انا جو ان كتسنن حزبك او وطني او ان منبر كاين وحبك كاين ثمان بغادي لوغو يبيو ميد كميدا ددك ايغو دغدغاقا ارمها بلشدا سومالي لان اهنا ددك ايغو هادلا انت بدن بلشدا سومالي لان غارهانا ددك ان عودكودو ميل دير غارين أحمد محمد علي شيني ويسوي كسوغا مقالة ده هرقيسا كرامي ده دادكا وياراقا انت بدانا كسوغنا سومالي لان اسلامار كانا لشغي يي مدح ويريالك لدوان يوالي با سياسة دادالكا ودون دالولا بالوحا اللوغو سبباين كرو كودهان هادالكا مدح وينها افايينكا يسيدوكالي هادالكي كسو يري فوزي فارح وكسوغنا وطنكا مريكنكا تي ويشرتا دي سودو يسوغوا إلى عظام ورباهنتا كلاها الله فوزي وأنا أرهن مركي لجيب الصو شعب حضي إن ودد كودنا يكو دد بدن يكدر سنين مركبة إن قف كان دد دستور كتيموري دسومال لأن قف كوج في موهين أو حقف مواطنة أو صو شقته جي أو مجنسة إن ده حق واحد إن شغل الله وسوا بلاجري ولارو كسو قارد لا قارد وغيمي تين لسيوان لني يتشبين بهاي ان تايسغا بعديبا لكن وحا لوران كرا رونتي ماركي ان مقلي مدحوينه جمهوريه سومااليلاند ايا كغا قودبديي اسوغو حفد بيرها جوغا عيدان سو عليه ما جبتو والله وانحي والله وانحي واي ادويده الهي دين كاستاو وحي وي نعبته بنت ديمو اد ماركي لسودا غيو لبا شي بي اد نعبين شيء بنت لا يراهو ان امته لو شيغو iy sheega musuqmaasu qalay ama hanti boobka en marka waxa weey waan nahay anigu arintii la yaaban bu hadana warqad loo soo qoray madaxweynuhu uu soo dhiibay afayeenka xukuumadda ama madaxtooyada isna sidii si leeg buude iska qarta jeexay isagu waa inay la yaabi maayo laakiin waxa weey arintaasii waxay imanaysa ama ay noqonaysa dhaqan ku cusub oo inkiraad oo magnaysa aan u wanaagsaneyn in maxay wadan yar oo uguba oo imka uu talaabsaday in umada been loo soo la soo hor istaaga in waa arin aad u qalafsan wallahi waan anigu waxaan leeyahay ha looga duceeyo yaani wax weey wax aad oo markuu saaso kala u yiraado wixii waxba kama jiraan dadku su'aalo badan iyo shaki fara badan ba galiyay ma ilowshihi ba ku batay ba loonaya oo madaxweynuhu uu ilaaway ba oo xaq caafimaad ahaan bay soo galeysa ma waxa loonaya maxay ahayd uu ka bareeray marka waxa weeye beentu lagu la qabtaabay leedahay waanay ku mahadsan tiimka saxaafada ee arinta badka keenay iyo kuwa imika ku daba jiraan waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo rutaan dadkii aan u hanweyna kamid aha waxa ka muuqata imika waxa la yiraahdo sharci jabin aan geed naba loogu soo gabanayn ilaa iyo intii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ugu badnaa oo la isku haystay dhinaca xubnaha komishanka doorashooyinka waxaanay noqotay marka mid la dhameeyaba in mid kale oo hor leh ay timaado Maxamed Cali Xaashi telefishinka badcas magaalada Hargeysa kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo sigaara lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee inta dheer
kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka shaashada kaaga muuqda.